مدحوينها جمهورية فدرال كصومالية حسن الشيخ محمود ايا سير رسميها اسه حيك من نقشة صومالية اي دلد دا بلشادة افريكا اي لوسو قابيو اي اي سي كدي مناسبة كدع دي مقالدة كمبالة اي عاسمة دا يوغاندا مناسبة دان ايا وحا قبجو كاها مدحوينها دلقة يوغاندا يوير مزيفن ايا يو مدحوينها دلقة سويسودان سلفا كير كاسيو ها تان احا قدوميها

mudanayaal iyo marwooyin mudane madaxweyne salfakiir mayaardid guddoomiyaha sharaftale ee dallada bulshada bariga afrika waxaan aada ugu mahadnaqayaa mudane madaxweyne yuwerika guute musefani oo maanta halkan nagu martigeliyey dcr beter xogayaha guud ee bulshada bariga afrika waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga maanta waa waqhti aada loogu faano innagooo u dabaaldegayna ku-biiritaanka soomaaliya ee bulshada bariga afrika tani waxay astaan u tahay xaqiijinta himilooyinkeenna wadajirka ah waxa ayna tilmaam u tahay rajada mustaqbalka oo ay ka buuxaan fursado badan mahadnaq gaar ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah iyo xogayaha dalladda bulshada bariga afrika ee garabistaagga iyo dhiirigelintooda noo muujiyey hadafkeennu waa cad yahay waa inaynu xoojinno xiriirkeedna ka qayb qaadanno barwaaqada la hiigsanayo islamarkaana aynu kaalin mugla ku yeelanno qaabeynta mustaqbalka soo ifaya xubidnimada soomaaliya ma ahan mid ku timid oo keliya xilligeeda ee sidoo kale waa mid kor u qaadaysa ganacsiga iyo maalgashiga ururka <us> <us> waxa ay sare u qaadi doontaa muhiimada dalladda bulshada bariga afrika ee caalamka horumarka dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee lagu xoreeyey deegaano baaxadle iyo guulihii u dambeeyey eaynu ka gaarnay xiriirka caalamiga ah ayaa muujinaya kogo-naashaheenna tallaabooyinka muhiimka ah ee dhanka horumarka aynu u qaadnay waxaa ka mid a qaadista cunaqabataynta hubka ee qaramada midoobay iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta cafinta deynta ayaa marag u ah sida ay inooga go-an tahay in aan dib u habeyn ku samayno hay-adaha dowladda innaga oo abuurayna inna ila dhaqaale oo muhiim u ah horumarinta si wadajir ah aanu dhisno dhaxal midnimo iyo wax wada aah, midnimu, qabsi kaasi oo ku salaysan hadaf iyo aragti wadaag waxaan mahad u soo jeedinayaa dhammaanka qaybgalayaasha munaasabadan taariikhiga ah taageeradooda iyo garabistaagooda mahadsanidiindhamaantii shirmadaxeedka waddamada bariga afrika ee loosoo gaabiyo e a c oo shirkoodii saddexii labaatanaad ee caadiga ahaa ka dhacay magaalada caruusha ee dalka tanzania afarlabaatankii bishiina soo dhaaftay ee nofembar ayaa waxaa lagu go-aamiyey in soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto dalladan bulshada bariga afrika ee e a c waxaana ay soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad ee si rasmi ah ugu mid naqda ururkan dowladda soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixisay sidii ay qayb ugu naqon lahayd ururkan isla markaana ay uga faa-iideysato xoojinta beemushtarka dalka si ganacsatada soomaaliyeed ay ugu shaqaystaan dalalka xubnaha ka ah dalladan dad badan ayaa aamiinsan in kubiirista soomaaliya ee dalladda bulshada bariga afrika aysan wax badan ka faa-iideen balse xaqiiqda ayaa ah in faa'iido weyn ay ku qabaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markii uu yimid xafiiska ugu sarreeya dalka وحو دادال حو قنقل سيدي اي سوماليا وحول لقب سان لهايد الدرس كدير صوماليا سوماليا يو لبا بكوا اي كوادا ترسيهين الرادة كالاها ايقات ميدوغ افريكا جامعات عربتا يو الرقلة اذا نعلم تيفيق شبال مقدشو